fariistinada ciidanka ay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo sidii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caadada u ahayd dirbaaxa kulul buu ku dhuftey waana iska difaacay weerarka sidii horeba iska difaaci jiray caadada u ahayd buu iska difaacay annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar walba u hoggaansanahay amarrada ka soo baxa xukuumadda Soomaaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay oo ciidankaygu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin dadkooduna ay ku kalsoonaadaan annaguna kalsooni buuxdaan isku qabna howlada majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa waxaan odhan lahaa Soomaaliland intii ay ka dul qaadanaysay way ka dul qaadatay hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno ofsaydada laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa wax badan baan gacmaha laabanaynay dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa ciidanka la yiraahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ka dagaalamaya gobolka Sool kuna jira dagaalka taana waanu cadaynaynaa horena waanu cadaynay haddii aanu in badan gacmaha laabanay waanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay hadda annaga qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagnaa haddii alle hawada ay ogolaado holyaha gobolka Sool uu yimi dowladda ee qabyaaladda u yimi waxaan ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda waxaanu leenahay cid kasto oo ku yimi dowlo waxaan ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku qoray waxaa waanu ku xoog badan yahay waajibkiisana uu qabsan doona al-shabaab waa ku dagaalamaynaa ka bixi mayso annaga ka saari dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Soomaaliland oo waanu heshiin doona laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland dibadda kaga soo duulaya waajibaadkooda aanu marin doonaa casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah wada leeyahay ogolaado dagaalka maanta sidaas uu dhacay saddex jihay naga soo weerareen saddexdii jihaba way ku jabeen ciidanka qaranka fariisanadiisa uu ku sugan yahay waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul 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 mar walba waa guuleysataa fariisanada ciidanka ay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo sidii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caadada u ahayd dirbaaxa kulul buu ku dhuftay waanu iska difaacay weerarka sidii horeba iska difaaci jiray caadada u ahayd buu iska difaacay annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar walba u hoggaansanahay amarrada ka soo baxa xukuumadda Soomaaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay oo ciidankaygu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin dadkooduna ay ku kalsoonaadaan annaguna kalsooni buuxdaan isku qabna howlada majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa waxaan odhan lahaa Soomaaliland intii ay ka dul qaadanaysay way ka dul qaadatay hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno ofsaydada laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa wax badan baan gacmaha laabanaynay dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa ciidanka la yiraahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ka dagaalamaya gobolka Sool kuna jira dagaalka taana waanu cadaynaynaa horena waanu cadaynay haddii aanu in badan gacmaha laabanay waanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay hadda annaga qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagnaa haddii alle hawada ay ogolaado holyaha gobolka Sool uu yimi dowladda ee qabyaaladda u yimi waxaan ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda waxaanu leenahay cid kasto oo ku yimi dowlo waxaan ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku qoray waxaa waanu ku xoog badan yahay waajibkiisana uu qabsan doona al-shabaab waa ku dagaalamaynaa ka bixi mayso annaga ka saari dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Soomaaliland oo waanu heshiin doona
لكن dadka kasoo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland dibadda kaga soo duulaya waajibaadkoodaan mari doona 10na waan u dhigi doonaa hadii Ilaahay uu talo kalaado dagaalka maanta sidaas uu dhacay saddex jihay naga soo weerareen saddexdi jihaba way ku jabeen ciidanka qaranka fariisaneedii isugu ku sugan yahay waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul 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 mar walba waa guuleysataa fariisinada ciidanka ay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo sidii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caadada u ahayd dirbaaxa kulul buu ku dhuftay waana iska difaacay weerarka sidii horeba iska difaaci jiray caadada u ahayd buu iska difaacay annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar walba u hoggaansanahay amarada ka soo baxa xukuumadda Soomaaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay oo ciidankaygu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin dadkooduna ay ku kalsoonaadaan annaguna kalsooni buuxdaan isku qabna horeda majeerteenia ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa waxaan odhan lahaa Soomaaliland intay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno ofsaydada laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa wax badan baan gacmaha laabanaynay dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa ciidanka la yiraahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ka dagaalamaya gobolka Sool kuna jira dagaalka taana waanu cadeynaynaa horena waanu cadeynay haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugeynay oo aanu istifaacaynay hadda annaga qaadi doona weerar qorshaysan oo aanu halkooda ugu tagnaa haddii Allaah wado ay ogolaado holyaha gobolka Sool ku yimi dowladda ee qabyaaladda u yimi waxaan ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda waxaanu leenahay cid kasto oo ku yimi dowlo waxaan ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka faray waxa waa ku xoog badan yahay waajibkiisana uu qabsan doona Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa ka bixi mayso annaga ka saari dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Soomaaliland oo aanu heshiin doona laakiin dadka kasoo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaranimada Soomaaliland dibadda kaga soo duulaya waajibaadkoodaan mari doonaa 10na waan u dhigi doonaa hadii Allaah uu talo kalaado dagaalka maanta sidaas uu dhacay saddex jihay naga soo weerareen saddexdi jihaba way ku jabeen ciidanka qaranka fariisaneedii isugu ku sugan yahay waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul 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 mar walba waa guuleysataa.